kadib khasaarihii kasoo gaadhay galbeedka liibiya ciidanka dagaal ooge khaliif xaftar waxay i usoo cosbooniysay gulubka gobolada buuraleyda iyagoo horuogasii dhaaqay magaalada istraajiiga ah ee gariya ciidanka khaliif xaftar waxay dib u qabsadeen magaalada casabiya oo dhacda meel yokilomitir galbeed uga beegan magaalada iyagoo weerar adag oo cirkaa ku qaada meel ay haystaan ciidanka dowlada caalamku aqoonsan tahay horumarka ciidanka haftar waa guushii ugu horeysay ee todobaadkii dhawaamar ina dib u qabsadaan istraajiadooda wixii ka dambeeyey markii laga riixay furimaha trobeli dukaanlo u dhashay liibiya oo ku nool magaalo udhaxaysa trobeli iyo tarkhona ayaa sheegay in ciidanka khaliif haftar dib u gorashadooda trobeli ahay tallaabo istraajedia awooda cirka ee turkiga iyo qalabkooda iyo weliba calooshoda shaqaystayaal ka yimid siiriya ayaa kadhiyay awoodooda milatarie dowlada liibiya waxayna colaad u weeciyeen siday doonayso dowlada caalamka aqoosan tahay sdii kastaba ahaatee ded ayaa uu sheegay middle east in diyaarado dagaal iyo qalab cusub oo ruushku keenay khaliif xaftar dib ugu celiyeen dagaalka dadka libiya ee ku nool galbeedka libiya ayaa sheegay in diyaaradda turkiga hadda hawada lagadawaayay kuwo khaliif haftar na ay soo laabeen si ay u yeereeyeen awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkiga ruushku wuxuu u muuqdaa inuu kordhinayo danihiisa liibiya iyo taageerada usiin iyo khaliif haftar iyadoo xitaa dagaalku uu ka socdo duleedka magaalada trobeli ila dhowr ah ou ku sugan libiya ayaa u sheegay middal iast in duqaymaha khaliif haftar ay muujinayaan u diyaargarow dagaal oo dhulka او قفصا مجالوين مقالوين كبورة لي واتيا، خساريه كسو الواتية الواتية وحاور باهين تعالم كوكوت لكن مقالة لا أنت خليف حفتر او دان اني هور مركز سميان خليف حفتر ايا تاغيرك بطن كل هاي المقالة كريان تاسي وات كينيسا اني قصدان دان هايستا أم موسى عبدية همسين